بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن داوضيال إدلهان تيبا ميل خستود نقدا عوانا إيسان حالكاني هو تلفزيشن كي ستار تي في حارون تيسا مقالة هرقيسا كسو لوادة داوضيال واركي قلب نمو واركا واحد إن لسو عدسين إياها ديال ليدانو مصطفى محمد عمرا قضبادة واركا وقدور كرون لنا واحا كاميدا magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xuska 60 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ururkii gobnimadoonka Soomaaliyeed ee SNM Qora Maxamed Baashe Haaji Xasan ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay buug la magacbaxay Afka hooyo waa hodan laamaha amaanka ee gobolka Togdheerna waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee gobolkaasi ku sugan yahay nin laga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay magaalada Stockholm oo ciidamada amaanka ee dalkaasi ay gacanta ku dhigeen dawladda Mareykanka waxa ay ka hadashay sida ay uga walaacsan yihiin jawaabta uu dalka Ruushku ka bixiyay weerarkii ciidamada cirka ee dalka Mareykanka ay ka fuliyeen dalka Suuriya daawadayaal kuwaas waa qodobada warkeena ugu doorka roon leh hayeeshaynu ku wada nasanno qadar xayeysiisa